عبرتان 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 برواخ قارني وحبرتان عبرتان وحبرتان عبرتان عبرتان برواخ قارني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا ونعكسن داود يا لحد كوسو دواتان برامج كبا وغشادة قباها وحبرشادة وتضبات كبا مرأت كلا سعطان تي في جي راد يا هشاب يا الله مقالادة مقدشو برامج كوا برامج انتي سبضان عنو كوا اقنو تايادة وحبرشادة يسيدو كلا اسكولة دا كجيرا مقالادة مقدشو هابكا اي اوشاقيان اي دمان با قباها وحبرشادة سيدة جامعادها اي اسكولة دا كويا لمقالادة مقدشو. برامج كتدوبات كان وحانو كو ايجينا اسكول كمحمود ميري او كمي دا اسكول دا ايجا عانتو كو هيسو دولد دا فدرال كصوماليا معمولها اسكول كاسي وانو لقلاني ايا وحا اي كور بحونا يسا وحبرشد اسكول كي يسيدو كلي حيليغان السيدا وصو هناقا داي سلامر كاسي نتييدي سا وحبرشد انتا إلا اكتاه حيليغان waxay sheegtay in tayada waxbarashada iskuulka uu bixiyo haatan ay tahay mid sareeyso isla markaana dadaal badan ay ku bixiyeen sidii ardayda Soomaaliyeed ay wax u baran lahaayeen. Hadaba waatan maamulaha iskuulka oo arintaas ka hadlaysa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aniga oo ah Dittoreysa maamulaha dugsiga Maxamuud Mire Dittoreysa Qadiija Aadan Daahir waxaan halkan mahadcelin aga soo jeedinaya idaacadda ama wariyaha warka iga duubay Shabeelle waxaan leeyahay booqashada aan soo booqatay waa ku mahadsantahay alxamdulillaah rabbil caalamiin. Hadda idin kaga warramo dugsiga hoose dhexe sare Maxamuud Mire wuxuu soo maray waqtiyo kala gidisan waqtigii dawladda Maxamuud Mire wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe kadib anaga 2003 aan gacanta ku qabanay isagoo burbursan oon dhisnay oon hagaajinay oo hadda dugsi uu noqday muddo laakiin 8 sanadood oo iskuulka waxaan ku dhiganeeyay in darin uu noo fiiqnaa in 2-4 fasal oo kamid ah ayaan waxaan u helnay in hay'ad inta kale muddadaas ee 9-8 sano aan waxaan ku dhiganeeyay qoraxda iyo darinta Ilaahay wuxuu naga soo gudbiyay oo wuxuu na siiyay in abaalmarinteeda maanta waa ujeedada dugsiyada ugu heerka sareeya gobolka Banaadir inuu yahay wuxuu ka tirsan yahay 24 dugsi ee dawladda in hadaan kaaga waramo iskuulka markii hore wuxuu ahaa dugsi hoose dhexe waxaan la deganaa dugsiga maamuur oo ayagana qayb nagala joogay maadaama arday Soomaaliyeed ay yihiin kadib maamuur markuu naga tagay dugsiga waxaan qasab nagu noqotay in dugsi sare la sameeyo 2018 ayaa waxaa la aasaasay ardaydii maamuur ka hartay oo Maxamuud Mirehi hore ahaa in form 1 form 2 form 3 ilaa form 4 loo sameeyo muddo 2 sanadood sanadkan iyo sanadka hadda ka horreeya ayaan imtixaanaadka galnay sanadihii kale dugsi sare ma aanan qabin hadaan kaaga waramo iskoolka waxaa ka dhisan hadda oo jaais ah oo galaasi ah 23 fasal 25 waaye 2 baqaar waaye hadaan kaaga warramo macalimiinta joogto waa 37 macalin oo 16 gabdho yihiin inta kale wiilal yihiin dugsiga hadaan warbixin kaasi iyo dugsiga maamulaha waa gabar maamul ku xigeenkana waa gabar waa dugsi otomaarsa ay xukumaan macalimiinta 37 16 ayaa gabdho ka ah dugsiga wuxuu shaqeeyaa 2 gelin subax iyo galab hadii aan kaaga warramo manhajka wixii sanadkii hore ka dambeeyay manhajka wuxuu noqday hal manhaj oo dugsi walba oo ka tirsan Soomaaliya waxaa la siiyay buugaagii English ku dhigay waxaa la siiyay English kii Soomaali ku dhigay Soomaali kii Carabi ku dhigay Carabi sidaa aragteen sanadkii hadda ahaa waxaa lagu qaatay imtixaanaadka isla su'aashii lagu keenaya cunugii Carabi ku soo bartay waxaa la siinaa warqad Carabi cunuga English ku soo bartay waxaa la siinaa warqad English kii Soomaali ku soo bartay Soomaali si ilmaha ugu fududaato dhicidana u yaraato laakiin sanadihii ka horreeyay waxay ahaayeen English iyo Carabi Soomaali kuma jiro hadaan kaaga warmo waxbarashada ilmihii waxaa u saamaxay buugtan oo ay dawladda keentay wasaaradda waxbarashada u fududaynayo buuga inay helaan ay ka akhristaan waagii hore laakiin ma jirin waxay ahayd buug suuqa laga soo gado oo macalinka asaga oo casharada bixiyo
wuxuu macalinkaas u dhigo buugaagta sataa ilmaha haday isku dayaan inay suuqa aadaan isoo gataan ma ayna heli jirin oo wax yar oo kooban oo ganacsi loo keeno ahaa laakiin hadda waxaa dhacayso dugsiga haddii la keenana in loo qaybiyo haddaan dugsiga la keenina in oo waxaa jirto qolo kambani ah oo gado oo xarmayn in la magac ay lahaayeen qolo kambaniga qoladaas kambaniga u tilmaamna ardaygii toddoba buug kasoo qaata ardaygii sagaal laakiin waxaan kuu sheegaa dugsiga hoose dhexe buugaag ayaa noo yaallo wasaaradda ha noo keento hay-ad ha noo keento kuwii horoo yaallay ardada waa siinaa fasalkaas markuu ku gubto gudbo waa laga soo celiyaa markii horena waxaana siisa wasaaradda waxbarashada kow marka aan bilaabayni daahfurkii dugsiga hoose dhexe waa tuu madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo noo keenay haddana sanadkii hadda ahaay oo dugsiga sare lasoo saarayna madaxweynaha dalka ayaa noo keenay marka way kala capacity weynaayeen dugsiga sare wuxuu ahaa wax yaroo sambalo markaas ardada loo qeybiyey laakiin dugsiga hoose dhexe wax waxaa naloo keenay annagana waxaan sameynay ardada inaan siino aan dhahna ka fakara ardaygii dhumiyo balaalkiis beri oo saddexaad hadduu ahaa kan beri labaadka ah imaanayo ardadii way kasoo taxadareen qofkii ay ka dhumana suuqa aad ka soo gad marka ilaahay mahadiis waaye manaahijkii la mideeyey boqolkiiba boqol wallaahi dugsigan marka hore wuxuu ahaa dugsi qasab ah oo dugsiyadii iskaa waa qabso lagu dhisay allah u naxariistay maxamed siyaad bare waaguu joogay barisamaadkii dugsigan marka magacaas dowladii hore a u bixisay wax hadda loo bixiyey ma aha sida intuu siduu hadda u dhisan yahu u dhisnaa siduu hadda u samaysan yahu u samaysnaa waxauna ahaa dugsi qasab ah oo waalidiinteennii walaalaheennii degmooyinka ay ku dhiseen wixii la dhihi jiray iskaa wax u qabso marka dugsiga sidaasoo ahaa burburkii markii la yimid waa la fiiqday waa laga kala yaacay markaa annaga nimid waa kadib burburkii haddana amasom unisom markii la dhihi jiray a unisomti waagi aa timid ha sagaashameeyadii kuwaasaa waxay sameeyeen wey haddana dayactireen iskuulkii oo dhan hataa waxay saareen lamayeeri jili ah way caddeeyeen sida hadda uu yaho ka dhigtaag kadib haddana mar labaadaa la fiiqday ayaan daradana haysa soomaali haddaan nahay annaga marka waxaan ka nimid dugsigan raago ugaas ayaa ardadaaneyto maxamuud bari usoo wareegaysa dhiganaysay dugsiga waxaa la wareegay hay-ad xarameyn la dhaho maamulihii dugsiga haystay waxaa la yidhi dugsiga annagaa la wareegayno macalin iyo arday waa keensanaynaa markiiyaa marka dugsigii markii lala wareegay annaga aan qorshaysanay iyadoo hadda jidkan uu ammaan ahayn oo halkaas sayidkana dhiif saaraya waa waagii qabaa'ilada 2002 intana ay qabaa'il joogaan wixii aan ka dhamaysanay dugsigiiyaan bilaabna waxaana la dhihi jiray dugsiga jajabka ileen nooma oodna waxaan sameynay marka cali garoobkii aan ka gurnay darmaan fidinay subaxii 1 saac ilaa iyo 4 saac markay qoraxi soo baxdana waa iska bixi jiray markii dambe waxaan hay-adan ka codsaday in ay noo sameyso dugsiga hay-addii hore ee IASA la dhihi jiray oo raaguwaas nala joogtay hay-adda waxay igu tiri shalay mar dugsiga idiin sameynay hay-ad muslimnaa siiseen waxba idinma sameynay nin joogay oo meesha kamid ahaa jaanibtii oo aada iskugu fiicnayna wuxuu dhahay khadiija wax qabso waxaa lagu qabtay fasaladaas xafiiska aada u jeedid oo 4 mitr galaasyadan waa 8 mitr kaas 4 oo ahaa kan waa awoodi waaye marka inaan sameeyo kaasaan waxaan isku dayay inaan dahabkayga gado oon jiingad leh saara hataa safiitii lagama gaarin iyo kursi waa tii aan sameynay darinaan dhignay markay arkeen ay 4 fasal oo kuwaan kamid ilaa kaa geeska 10 sano intaasaan ku dhiganayn marka fasaladaa waxay yihiin 8 mitr waxaa geli kara 2 fasal annagana ardaydii koowaad labaad siday xagga aga soo baxeen aan inta u keenay marka dugsiga horta noocaasoo ahaa haddana heerka uu taagan yahay waa ujeeda heerka aan kusoo bilaawnay darmaan kusoo bilaawnay iyo in qoraxda markii loo adkaysan waa inaan dahabkeegi gadgado oon macalimiintana ay seefta qaataan ay cali garoobka guraan ilan saasuu jiqu ahaa cali garoob wada ahaa maantana dowladdeena sharafta leh waxaa mahad oga celinaynaa hay-addan quruxda badan wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare iskoolkii waa ka isagoo dhammaystirnaa laakiin iskoolka hore haddaa u timid sanadka hore markii uu madaxweynaha buugaagta bixinayo burburuu ahaa haddana maanta quruxdan waay labada sawir haddii liis agdhigo waa habeen iyo maalin gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha badan waxay ku badan yihiin wacyigelin xoog lahaan sameyn awel waxay ahayd wiilasha waxaan xasuustaa fasal 8aad ah oo 30 arday ka kooban markii imtixaanka laga qaadaya 2 gabdhood ama 3 markay u badato 2 ay ku jirta
waxaan sameeyay markaa wacyi gelin tira badan inta anaga dugsiga oo jajabka noo aha ee waxaan sameeyay CEC oo ka kooban gudiga waalidka ee gudiga degmada ee gudiga markaa todoba ka kooban yahay waxa laga soo qaatay markaa waalidiinta laba kamid ah macallin maamulaha ee qof kamid ah culimada diinka wacyi gelin culus aan sameeyay maamayaashi guriga joogay waxaan u sameeyay wiilka xuquuqda uu leeyahay gabadhana way leedahay gabadhii jikada ii galaad dhahaysa wiilkan iskoola u soo diray iyadana jaaniskeeda si haday subaxii ku shaqeynaysataa waxaan ballan qaadaynaa galabkii inay timaado inay naga ogolaadeen cilad waxaa jirtay marka oo ahaa in buugaag inay heli karin dharna ay heli karin waxaan isku dayna marka in aan anaga wax isku dardarna macalimiinteena anigoo maamulka horkacaaya buugaag soo gadno meesha hudheyda tagno shaararka cadcad oo 2003 inaan soo qaadno dhaqno feereyno kaan awoodin waalidka markii la qoraayay anay wax arday ma awoodo waxaan u geli markuu na dhahsiino waxaa wasaaradda qeyr allah siiya waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ay noo keentay WFB markay aragtay dadka jooga inay daciif yihiin quudin aa loo sameeyey quudintii marka subaxiina waxay cunaan quraac duhurkii markay baxayaan waxaa loo kariyaa qado marka sidaas ayay ku kabceen waalidiintii aa fahmay marka wacyigelinteeni in gabar iyo wiil gabadhan waxbarasho u baahan tahay wiilkan waxbarasho u baahan sidaasay gabdhihii ku bateen marka waxaan kaloo ku raacinaa meeshana maamulo imaamul ku-xigeen gabdhaha ka ah gabdhahana waxay u baahan yihiin siday rabaan dhibaatada haysata arrin ogaan inuu meesha joogo iskuulka wallaahi wuxuu marayaa maasha allah 100% waa kaa ujeedid waa la dayactiray ilmihii raashinka way qaataan wasaaradda waxay nagu soo xirtay hay-ado waxay noo keenaan boorsooyin ilmaha la sii iyo buugaa ku jiro ayagoo dhan inaan u wada qaybino haddana wixii haray si qaasa cunugii aan wax gadan karin markii wixii isaga uu buugtaas la siiyo boorsada waxaa ku jira qalin buug sabu mastarad iyo 12 buug iyo 12 qalin marka wixii ayaan ardaydii aan siinaa iskuulkiina hadda macalimiintii mishaar ma jirin waayadii hore waxaan aragnay anagoo mishaar aan qaadanin seminaaro noo qabtaan UNICEF iyo Safe Children iyo oo hal macalin ama laba macalin soo dirsadana la dhaho markaan dirnana macalinkii lacagtu soo qaata haday 100 tahay haday 70 tahay haday 20 tahay macalimiinta joogta ay qaybsadaan heerkaas waa soo marnay maantana waxaan taaganahay bil walba in oo akoonkaaga ay lacag kugu soo dhacdo wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare lacag limited ah inay macalimiinta siiyaan waxay kale qabteen wasaaradda waxbarashada qaybta dugsiyada ee wasaaradda iyo macalimiinta tababar joogto ah waxay kaloo qabteen macalinka kabaasitigiisa waxbarashada in kor loo qaado shahaada haduusan haysanin moormoor in la gaarsiiyo shahaada digrii ah wasaaradda waxbarashada ilaa hadda jaamacadda ummadda ayaa la geeyey macalimiintii shahaadada dugsiga sare haystay marka waxaa ilaahay mahadiisa wasaaraddii dugsigii maamulayaashii macalimiintii oo iskaashadeen quruxda waxaan quruxda badan saasay kusoo baxday wallaahi gabdhaha ma laha mana cayaaraan been waa xaaraan laakiin wiilashaan fursad siinay dugsiga dhexe dugsiga hoose dugsiga sare koobaa loo dhigayaa way wada ciyaarayaan qofkii ku guuleysta tiimkaasa koobka uu ka wada dhexeeyaa laakiin gabdhaha waa ku tali jirnaa hadda dhowr hay-adood wasaaradda waxbarashada iyo waa u codsanay in gadaal ayaa boosas bannaan ku yaalaan in ayagana looga sameeyo garoon laakiin tartamada aan qabanna waa tartamo uun ku eg dugsiga wallaahi horta waxaan aan hambalyo usoo jeedinayaa quruxdan iskoolka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare oo samaysay burburkii ka bixisay oo dad naga dhigtay waxaana soo jeedinayaa ha loo soo jeesto waxbarashada shacabka soomaaliyeed qof waxaa la yiri gabar waxbaratay waa qoys waxbartay ama bulsho waxbaratay gabdhaha inta aan soo bixino aan soo bixinay inta kale waxaa imaan doonta mar la dhaho fasalada gabdho iyo wiilal ha loo fadhiisto arday kombad ah ama dhan inay ku jiraan waxaan leenahay waalidiinta ka faa'iidaystaan waa aragtaa buugaaga la siinaa macalinkiiyaa loo diyaariyey boorsooyinkiiyaa la siinaa macalinkii galab iyo subax haddii subaxii ay kuu shaqeyso galabkii ha timaado haddii subaxii ka maarintay subaxii soo dir galabkii waxaa rabta u dirso waxaan leeyahay horaa loo socdaay shacabka soomaaliyeed inkana hore u socdo
ودهن دا وضيال انتا يوم كسو قبقبين يا برامج كيبو قشادة وحبرشادة برامج كنتو هاو ذاك بحيو حايدين لسو عسين ايي انيقو احسن كافي حاجي محمد لنك فرسما ذا هكاك سنة وحاوها حبيب سيدو كلا كاميرا دا قرحونا برامج كو حاكا قابين ايي ساحيب كي علمي انتا برامج كلا ميدوكو كل من دونو حاني ذاك قتك يا سيدا ايو امانا الله وحبرشهر مرله عبرتان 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 برواخ قارني وحبرتان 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 برواخ قارني